kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka s b c oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada hargeysa waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah maxamed faarax oomaade qodobada ugu doorkaro on le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed sheekh cismaan jawaari wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee puntland oo iska difaacay eedihii loo jeediyey ee xilka lagaga qaaday guddiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare oo qabtay dhagaysiga dadweynaha ee hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka oo lagu qabtay qaybo ka mid ah gobollada dalka guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka banaadir oo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee soomaaliya ku eedeeyey in garsoorka dalku uu ka shaqayn la'yahay qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed